شعبك مجلدا قرنو أي أبوغا ديي هولها ودوينك إيا ليرارك عاد عدا كشاقي إدولادو خوصاك ودو مجلدا قرن أي حرون تقوال كاركار وحا مجلدا وركاسي نوغصو ديري وريها يغا محمد عيل تيراو صومالي جنة لوغصو ورما قرنو iyadoo magaalada qarno ay ka socdaan horumar kala duwan oo dhinac walba ah dana waxyaabaha sida weyn ee bulshadu la dhacsan yihiin waxa ka mid ah hirgelinta wadooyinka iyo leerarka cadceedda ku shaqeeya hormuud u ah horumarka halkan ka socda wadooyinka oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaa kuwa hore loo hirgeliyay kuwa kalena hadda gacanta lagu haya sidoo kale leerarka cadceedda ku shaqeeya ayaa habeenkii wax badan ka bedelay muuqaalka quruxda qarno sidoo kalena hay'adaha amniga ka caawiyay sugnaanshaha amniga qaar ka mid ah shacabka magaalada ayaa maamulka dawladda hoose ku bogaadiyay horumarkay wado waxaan kula faraxsanahay in ay dowladdu degmada qarro ay timaado isla markaana ay u baneeyayso wadooyinkuna yihiin halbowlaha waxa weey hadee waxa weey mataqaana nolosha isla markaana bilaysa bilicda guriga laftigiisa ay soo saarayso mataqaana ku riina dowladdu hoosana inay sii wado barnaamijkan hadda ay wado waxaan ugu baaqaynaa dadka degan xaafadaha magaalada qardho inay soo dhaweeyaan dowladda hoose la shaqeeyaan sidii ay maxaan kuraayay haddii wadooyinka loo furi lahaa nin walba wax weey gurigiisa uu ku soo aado wadada inuu haddii ogolaado uu baneeyo waxa weey dariiqaas dariiqa keliya buu ahaa oo xaafadda wadnaha uu ahaa oo muxuu ahaayey dariiqaas uu ahaa dariiqa waa dhagaxaasaa lagu shubay waa aad baan maanta u faraxsanahay dariiqa furitaankiisa dadka waxaan ugu baaqayaa in dariiqyada la ilaaliyo dariiq wax weeye innaga ku nool waxba hadii guryaho dhan dusha layska saaro wax qaymo ma yeelanayaan waa in wadooyinka la furo dowladdana waa ku taageersanahay waanu ku taageeraynaa layrarkiin waa ku dara soolarka meel walba ka iftiimay tuug iyo dalaayaan na rogay wareer baan ugu dhimanay waxa meesha tuugo mobeelka qaad kan qaad ilmo xumad baabuur ku tuuro dhibaata dhacday marka waa laga raysanayaa hadda waxa duqa degmada qarno ayaa carabaabay inay ka shaqeynayaan tobalinkaasi bilicda magaalada u soo noqoto wuxuuna shacabka ka codsay inay horumarka kala shaqeeyaan tobalinka magaalada waxa rabaa inay si fiican loo shaqeeyo oo magaalada ay noqoto magaalada bilicda ay soo noqoto insha allah bulshadu in iyaduna ay karto oo ay ka qayb qaato horumarka wadanka runtii wadadatan waxaan rabnaa haddii alla yidhaahdo 2016 inta ku jirno inay noqoto wada laami oo ujeedan maanta insha allah hadda waxaan tirakoobaynaa bal inta ku taala meherado beri maalin markay dhamaatana waxaan tirakoobin doonaa inta meherado oo markaa kusoo biirta halkaasaa wax ka waxaa ka cadaanaya horumarka iyo sida wadooyinku ay uga qayb qaataan kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dadka waxaa kaloo iyadoo dhinac socota oo haddeer wadadan laga taagayaa korotaaliya soolarka system solar systemka ayaa iyadoona socoto haddeer la qodaya insha allah waxaan rajeynaa iyadana muddo 3-4 casho gudahood iyadana inay wada kaahdo ayaa rajeynaynaa mado badan kadib waxaa isbedelay muuqaalka guud ee magaalada xilligan qarno waa mid bilow cusub oo horumarineed ku jirta maxamed ciltire somali channel qarno